golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta heshay kala fariig labaad kulankiisa labaad ee golaha iyadoo uu shirka duuminayay gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi bilow kulanka xilbanaanta ayaa codka cantaaga ku ansixiyay in senator Saciid Xuseen Cawke uu ka mid noqdo gudiga dib u eegista ila socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo rixubnimadaasi u baneeyay Saalax Majaamac Raydul Darbuxiinka dalka ajendaha labaad ay gudo galeen golaha iyada oo gudoomiyaha gudiga xirasaadka aqalka sare senator Cabdiwali Maxamed Ibrahim Xabsade uu fadhiga ka hor akhriyay wax ka bedelka xirasaadka aqalka sare intaas kadib senatorada oo la qorsheeynayay inay si weyn ugu doodaan wax ka bedelka xirasaadka ayaa gudoonka ka codsaday in la siiyo fursad ay ku soo akhristaan si kadib loogu doodo kaan xasleeyay in dib loo yaraa waqti la sii yaraayo dabadeedna iyadoo si wacan loo soo akhriyay xagga luqadda ama faraha qoraalka toolmo laftiisa in dib loogu yaro noqdo oo hakadka iyo joogsiga iyo kabital ee farkiyo aad bay isugu yara dhacdaasan yihiin waxaana in dib loo yaro eego intaanu xeroosaad bay naga bixin aad iyo aad u mahadsantahay xeerku sheegayaa inaan marka ku qabsan karno baydhabo ku qabsan karno kismaayo ku qabsan karno meelkii meeshii kaloo innaga markaa duruufta inoo goshaay ayaa arkaysaan in lagu qabsan karo ama duruuftu kalifto waa laba erey weeye marka ereyadaas weeye gudoomiye waxaan rabay inaan madaxweynaha u sheego keliya ereyada madow weeye waxaa lagu koriyay iyo qurxin qodob hadda uu halkan senator gaagab isaguna xusay oo yiri in lagu shaqeeyo magaalooyinka kale senatorradu ku shaqeyn karaan ani waxaan soo jeedin lahaa aqalka sare afarta sano ee uu shaqaynayo sida muuqata waxa uu shaqayn doonaa sideed kalfadhi waxaan soo jeedin lahaa inaynu xirasadka ku darsano sideedaa kalfadhi sideed magaalo oo waaweyn aynu mid walba mid ku furano actually kalfadhiga koowaad waa kalfadhiga doorashada lagu yimaado oo wuxuu ku qasbanaanayaa inuu xamar ka furmo marka madaxda dowlad goboleedyada aqalkaani inuu xilka ka qaadi karo waayo marka u dambeysa inuu awooddaas yeesho waaye oo uu awoodi karo inuu kalsoonida kala laaban karo in la gaarsiin karo waaye qof hadda jooga iyo mid soo socda midna uma ballihin laakiin ulajeedku waxa weeyaan aqalka iyo dhismihiisa iyo dowladnimada iyo say iskugu xiran tahay structurekeeda ilaalinteeda sidaa ku jirta marka xornimada iyo waxa maanta aan ku jirnaa arrin kale weye marka waxaan qabaa qodobkan in la sii naashnaasho lasii kordhiyo u baahan yahay ma ahee in hoos loogu laabto wax laga jaro uma u baahna kaas waa midka labaadan rabay inaan ku laabto waxa weeyaan iyadana qodobkii cowka ka hadlayay senatorka oo ku saabsanaa xagga shaqada shaqada waxaa halkan lagu qoray saddex maalin sabtiga iyo isniinta iyo arbacada oo ah maalmo shaqo oo aqalkani uu shaqaynayo anigu waan qabaa in la xadido maalmaha shaqo laakiin waxaan rabaa in lagu soo daro gudmada shaqada golaha bilinariga laga qabtaa waa shaqo lagu soo bisleeyey caadi ahaan gudyada lagu soo bisleeyey wey muddo laba maalmooda waa idin siinayna inaydun kusoo ururisaan kusoo gabagabaysaan waxaan filayaa kolka berri iyo saa dambe kolley labadaa maalmood inaad ku soo gabagabaysaan oo aad ku keentaan aqalka ayaan soo jeedinayna aad iyo aad baad umahadsantihiin si fiican baad uga doodeen talooyinkaad soo jeedisayna talooyin fiican weeye oo aynu aqalkuna waa gudiyada gudiyadu howlahoodii inay qabsadaan oo ay qabtaan oo gudi waliba xafiiskiisa ku shaqaysto waxaan aad iyo aada uga xumaa oon mar labaad ku celinayaa aqalkeennu inuuna haddaa inoo dhammaystirnay oo kuraastii inaga maqan tahay makarafoonadii inaga maqan yihiin arrimahaasina waxa weeye waa arrimo aad iyo aada dhibi noogu ah waxaan hadda kuraastan aynu u soo dhigannay ee shaqadii aynoo taalla oo inaan haysan meel aan ku shirnaba taasaa dhib keentay kolka
وحان إسلاه هاي قولدي أقل كان لسيي كونتراك وإني إنو كانان كراسي أو سيدك دقاو كانان أو مكرفونا دي إنو ركبا مركا أرنتاسي وحوية وأرنادي هذا إنو وحنا هاي ما أنت أقل كين يوم لما يسترنين يين فدنا أنت أكدت شركوا إنو حرين هاي أدي أدباد ما هتسنتين هاجر أبو خادر أرتن تي في مقدشو كفرحي إيه الكاقة أصحابت هذا يقراب ذاظا ولسو ديك أبكى الذهب شيل سياد سفضو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كالذهب شيل إيه اللعاقة ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إيه اللعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديت